anigu sheekh jeelaani ah waxaan ka imaaday barawa waxaa qaliin walu sameeyay kalkal qaliinka hoosha inspection wax badanaa laga qabtay meesha iyo maqaar markii hore lugaha ebar waaye hadii laakiin alxamdulillaah waaye We have done today a special case and a common case for a patient come to emergency like as a cellulite, a big cellulite in the femur and leg. We started treated by treatment by a big debridement. It's for the first stage, the big debridement, and we continue with him by dressing every day by special methods like Mebo and honey. Now, after 3 months from treatment and the dressing, we prepared for a skin graft and we done. Jeelaani Maxamed Nuur kan yimid Brawe. Waxa uu inoogu yimaaday qaybta gargaarka degdega ah asaga uu ka cabanayo labada lug dhaawac weyn infection na qaaday waxa uu sameeyay maqaar inaan saarno qaybihii uu dileen infectionka oo aan debridement ugu sameeyay ama markna waxa la lahaa oo aan hoolay haddana waxa uu habeey aan u sameeyay skin graffiti ama maqaar inaan dib u saarno haddana xaaladiisa aad bay u ladan tahay wuu fiican yahay alxamdulillaah.